هيلبريس أو آشر كدو هيلان إن أي أبورتو كعدونا قونيت أو هدمية مسكحدة إيه مكتبناها الصومالي دو وحاي أقوب شاريني ساخستياش الصومالي إن أي أسو كرديسي أدي عصب أو مقعيسو ياي هيلبوركاست أديقن أو مدقيسي وشيدد كوواد إيه أي هيلبريس وابورتي وإن دادك آن هايسان وقت كفلان أو أي وحكو أخريان لو هيلو جيد كالي oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saartay Hilbreys. Jidka kale oo ah mid degaysi ah. Daba Hilbreys waxay kol kale idinku bishaareynaysaa inay bilowday hormadii koowaad ee adeegan. Hormadani oo ku caan baxday tacnaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 10 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay. ونحركا أي حنبار سيهين ويسوجرو فكر وحشاك إيوايا أرقنا محووسكي قوقاس سركال شفين ليدا هذو أيا كشقين جري قيبتا عيدا مدى أي قوقاس مالين بوورقد هالي كورغة تالا هو يدي باسو قرطي أوتري وان وايالي ووحان دوني أين آن كو عركوي الكيجيو كالي آدي بلدكتين ودكو ميل مجري هدي أيدي عويدانا آد شقادا دا كون نقوتي من aan ku daree waxaan jeclaan lahaa in aad guriga galeesho oo gabadh qurux iyo hayn bale oo aan hayo aad guursato shifin abaar baarin dirrobe warun oo hooyadii daaba ka dabatimi oo ma hubo in uu nolol ku hor istaagayo in uu tago ayaan la qumanaatay laakiin gabadha hadii wanaag lagu amaanayo maxaa hore lagu guursan waayay marba larba ku soo kaca oo hibasho ku beera taliisi buu tagay oo uu warqad fasax ka soo goostay saaxiibadii ciidankii uu ka tirsanaa ayuu soo nabadgeliyay khamri buu isku miisay oo isu diyaariyay tagitaan waxa xilliga dagaalkii qowqaas socday oo colaadii ruushka iyo dadkii tartarka u dhaxeeyseen wadooyinka nabad lagu mari jirin maalin iyo habeenba hadii qof ruush ahi isku biimeeyo in uu meel u baxo waa hubaal in tartarku helayaan oo acasho dhaafinayaan amma ba inta ay ka haystaan ay qofka buuraha la tagayaan halkaas baad ku awdalnaaneysa isbuuc walba meedadka askarta ayaa iyaga oo kala qalalay fadhiisimada agtooda laga soo ururin jiray waxii xagaa ah subaxdiiba amba baxba dhexda loo xidhay askarta wixii tagay alaabtoodii way gaari faras ku rarteen shifin dadkaas buu ka mid ahaa oo faraskiisii buu kooraha saartay kareetadiina alaabtii buu ku miisaamay oo faraskii ceedalka laqsiyay wadar baa lagu baxayaa oo qof qofka gaar baa loo ugaarsanayaa gaati socod ahbay ku socdeen oo marmar fardaha ayaaba socodka idijiidaya oo ceedal lagu dhaqaajinayaa markii cadceedu kartay ee ay duurkii noqotayna way sii socdeen oo wali xitaa kala badhma aysan gaarin waa wadan nabad guuray oo aan geel la hadsado iyo gabootona lahayn faraskiisii ayaa ugu horreeyay oo marka uu cabaar ka goostaba uu sugayaa yeedma ayuu xaqii dambe ka maqlay oo uu istaagay wuxuu ku tashaday in uu san mar dambe faraska xakamaha qaban waayo isaga ayaa ugu kabti dheereynaya xataa hadii tataarku baxsadaan kala kaliya ayuu kaga tegayaa hadii aan farasku baqagabin adana way la ahaan weyday oo wada cagaag leh iskuma hubtid ayuu hoos isu yiri isagoo halkii fadhiya ayaa waxa soo gaaray sarkaal qori ku raran oo kooshfin la yidhaahdo dabadeedna wuxuu ku yidhi waa meel baqdin leh haddana habqan baynu noqonnay oo dhididku xaglaha ayuu iga daayaa miyaynu sugnaa intaana kooshfin waa nin taabadi ah oo hana qaaday waa nin la fawaaweyn oo shilis qoraxda ayaa kartay oo dhididba kor iyo kalbuq weeyey shifin xoogaa buu maskaxda rogrogay kolkaas buu ku yidhi soo qorigii degta kuuma saarna hahay diyaar baanahay inaga saar meesha waase shardi in aynan u kala cararin sidaas awadeed layda ayaa cabeen iyaga oo hareeraha baa la daymoonaya waa meel aroori ah oo tahan wixii soo muuqda la arki karo markii ayse in badan socdeen ayay banaanka ka baxeen oo ay dooxo laba buuro dhinacyada ka xigaan
markuu soo yiraahdeen shifin wuxuu ku taliyay in ay buuraha koraan oo iska bidhaamiyaan in wax ku jiraan hadii kale tataarka oo ku dhumanay ay dhexda u galayaan ayuu hadalka ku daray kooshfin lama dhicin talada wuxuuna ku jawaabay war aynu iska socono waxaas aqli ma ahe shifin wuxuu ugu halceliyay adigu wasi joogi kartaa ee aniga soo eegaya waxaan si aqli ahayn aynu iska socono horta banaan isagoo aan hadalkii dhammaan ayuu faraskii banaanka buurta bidix u warfiyay waa faras cadda horor yaqaana oo daqiiqda ayuu fiktii buurta ku gaadhay wuxuuse markiiba isha qax ku siiyey colta taarka ka mid ah oo aan wax naf leh u jirin judhiba iyaguna way arkeen ninka buurta saaran oo qoryihii bay boobeen shifin hoos buu isu soo shubay oo u qayliyey kooshfin war qorigaaga cabbayso oo keebka qabso intaas markii ay soo dhaaftay ayuu faraskiisii oo dhagaxa nabtay hoos ugu yidhi caawo kaga tag colkan ina daba boodhaynaya haddii aad intaa qoriga aan gaadhiya igu sinto xitaa ima qaban karayaan intii uusan kooshfiinba ku leexan ayuu arkay colkii oo haahaabanaya isna dhankii fadhiisimada ee ay markii hore ka yimaadeen ayuu isu jaray oo qorigii xitaa wuu weydaartay shifin wuxuu arkay in xaaladu soo xumaanayso oo uusan qorigiina halabsan waxa keliya uu hub ka wataa waa seef kolkaa waxay dantu baday inuu iyada ku minti dagaalamo waa faras dheereeya faraskiisu se kuwooduba kama agab gaabiyaan marba in uu jiiro ku laabo oo sogsogta iyo boolaha ku reeba ayuu damcay laakiin intaa in aan ninna la sugeyn ayuu gartay wuxuuse ilqoodha ka arkay nin gadheer faras qaaja ahna wata oo tataarka ka mid ah qorigiisana soo rogtay ibixiyo ibix waa ka dhacday waxaa keliya uusan rabin waxay ahayd in uu ka baaqsanayay in nolol lagu qabto isaga iyo faraskiisaba wuxuu tala ku goostay in uu seefta ninka daba halabsanaya ku naafeeyo oo iskaga reebo ama isaga la qabto waxayrse kadib waa la soo toogtay oo faraskiibay cuskatay shifiin cirka intuu galay ayuu dhulka galay inuu kaco ayuu damcayse markiiba rag tataarka ka mid ah baa isku duubay colkaa badan iyo biyo kaa badanba waa ay ku hafiyaan xoogaa buu grif grif sameeyeyse laba dible ayaa loo xidhay barhkii qoriga ayaa dhafoorka lagu dilaaciyey oo dibdib loo tuuray wax allaale wixii uu sitay oo dhan baa laga qaatay oo mucsur qaawan laga dhigay isagoo tala meel uu kaga hagaago garanla ayuu dhulka indhaha qac ku siiyey faraskiisiibaa galgalanaya oo ay naftu dhibaysaa halkaa madaxa oo ay xabaddu ka haleyshay ayuu dhiig ka daayaa oo meel dhan buu nafla caarigii iswaray oo bootaan ka dhigay wax yar kadib mid ka mid ah tataarkii ayaa soo tallaabo waraabeeyey oo faraskii ablay la dul yimid dhuuntii buu ku kala jaray khiikhiiqdiisii baana lagu warhelay fardiha ay wateen danan iyo goobay si wada jir ah ugu dhufteen shifiin inta lala booday baa sidii uu xar yar faraska lagu dul kooreeyey oo afarta dacalba xarig lagaga tegtegay dabadeed dhankii buurta ayay mar labaad dib ugu yaaceen shifiin waa tan la jeebeeyey wuxuu ku xidhan yahay sarkaalka tataarka watay dhabarkiisa faraskiisa si uusan u nuxnuxsan baana loogu talagalay hortiisa wax ku beegan xitaa ma arko oo dhabarka taliyaha iyo margiyadiisa waaweyn baa wax walba ka qariyey waa dhaawac madaxiisa dakhar baa gaadhay dhiiggii ka dareerayay wuu ku qalalay oo wejigiisii meel calaacal la saaro ma leh baalashiina way isku dhegeen oo dhiiggiibaa isu qabsaday buuro qabyo soo ridan ah ayay dhex jabaxayaan ugu dambeyn inta ay xaraar ka dhaadhaceen ayay webi ka tallaabeen qiiq meel ka muray iyo sanqadha ay ciyeysa ayayse waxankoodii maqleen tuuladii uul ee tataarku gulufka ka soo qaadeen ayay gaadheen dumarkii iyo ciyaalkiiba shifeen ku soo ururay oo shiid iyo jugub dabada u qabtay gacanta ayaana la wada saaray markii ciyaalkii iyo dumarkii looga taagi waayey maxabuuskii ayay nimankii ciidanka ahaa ka kaxeeyeen nin qabiilka noogi ka soo jeeda oo deegaanka ah ayaa goobta yimid waa nin dabano godgodan oo dhafooradu jiidmeen
شار تحجيحن او لاب تيسو قاوان تهي ايو ستا وقت تير كدب ايو سلسلات سوق عضي او تير كحري محبوسكي وا تير ميل قري اه كردحتاغن شفين انت لبه بهيي ايا سلسلات دي عقاها لغا قحري او ساقحات دالدقي مرباسي دي لح بلاو عرقتاي و دب اسو سوكا كميا او اغل كجر ديدا هدي سيئو جوجن ميسو هبين كبورو كاقع سلا شفين واغونا عمر دامين لبدا منا وحبا عمر سو سيدو يساقو حالكي لالعودين ايا ايو اركي ودو او دلول كبريق صدي وحا كموغضا بول اي تتاركو ديگينيهين او لبا قيد كهور تاگينيهين ايبا اسنا قبكو حريسان عرورو ايارا يانا ميشوي كموغضان يساقو ميشي اسكاقا ميرا روبيا ايو هلع صدي ناق لفدير عودان يرا قروحنا له او سروال ايجي بول كوچوخان كول بيسي تا ومده حيدا هاگوك تيسو كسور رقطي غعان باي برقلاح اه او بيو كوچران كوادا غعان ويل ير او فيرقاشي اون ستا ايو كودا دهاي نيسا بول كي باي بيهي اي سيدا تاي تفلتر نين قرعاس او لبسان كنميد اها تتار كي شالي ايا بول كي دبدا وغسو بحاي وحير كدبي انتو عبار جميح سادا يسيدي قف هردا كسو توسي او غلقيسي غلقلي ايو تد او ييري ييري ادون تي او شقينيسي ايو هولو او كلا دردري دبادينا او اسكتغي لوانين او فردو ليدو احر سارن با ايوانا داردي قريغا سو هرمري درويل الاه او الكمي سيدي حبس لغسو داي مريهانا كسي تا فيرا قشي اون با كدبا قلادية كاوان تي كور ريسي ماشي شفين كوچي بيسنا اي بول كاكيين او كو بردو دمين اساقنا وحو خوص اسولي يه الهو ميي مرؤون خوصكو ايغان وايو حراد اوذي دونتي مغلاشي او عندوفتي بولغي كريوهي